أول إن إلهي بأم هضلي فهذه إلهي كسوكو وحن سودة وينينا مرشح مدحويني عبد الرحمن عبد الله عرو مرشح مدحويني محمد علي قدومية حسبك إرسي أنت بوحك السلام إن صلاة الإسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كيف بعدين تدوينها رير أوضل soo dhaweyntooda waan uga mahadcelinaynaa marka labaad waxaan u sheegaynaa hadan xilibanadoodii nahay waa ruuxad ogaataan maanta inagu codkeennu waa waddani kulmiyo bad iyo cir iyo dhulba wuu ineegsaday maanta inaan codsiina ma geyno farteedana mar dambe uu eedi mayno soomaaha farteedna mar dambe eedi mayno waxaad ogtihiin dhibaatooyinka uu geystay inay ka mid yihiin miisaaniyaddii qarankan ugu darnay oo u diiday waxaad ogtihiin maanta bishii sideedaad iyo bisha sagaalaad laba mashruuc oo waaweyna midna soomaaliya laga siiyey 18 jirta midna 29 laga siiyey 19 laga siiyaa jirta labadaa midna awdal waxba uguma jiraan marka inagu xisbiga rajada waddanka soo celinaya ee ummaddan xaqeegi siin doonaa waa waddani waddani baynu nahay waddani baynu